weyn ayaan ku qabnaa, kaas oo ah inaan la mari karin. Sidaad u jeedaan, iska dhaaf bajaaj aan wadanna, baabuurta waaweyna biyihii dhex yaala. Muqdisho oo xilli roobaad ku jirta ayaa shacabka magaalada ay ku qaboobsadeen roobka horeeya. Dadka ayaa waayihii lasoo dhaafay wajahayay xilli kuleelaha iyagoo dhib weyn ku qabay. Marka laga soo tago in roobka lagu qaboobsaday, waxaa jira wadooyin roob ku jiray oo aan la mari karin. Wadooyinka ayaa iyagoo jajabnaa, haddana waxaa ugu sii darsantay biyaha oo fadhiistay. Wadooyinka qaar ayaa xitaa waxaa ka go'ay gawaaridii mari jirtay. Wadooyinka go'ay ee uu roob ku jiray ayaa waxaa ka mid ah wadada Buula Xuway, wadada Via Mosco, laamiga 26-ka Juun oo jajabnaa ayaa isagana sii galaaftay wadooyinka kaagdhowaa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ilaa hadda keenin ka hortag ka hor roobka wadooyinka jaraya. Xilli roobaadka ayaa wadooyinka Muqdisho waxay noqdaan kuwa go'a oo aan la mari karin. Dhibaataan ka qabnay aad u fara badan, halkan keliya maahan, magaalada afarta gees meesha marto biyaa fadhiyo. Markaad biyihii kasoo dhex baxdana askariyaa taagan ku dhahay canshuurkeen. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo maamulka gobolka Banaadir inay saan wax ka bedelaan oo ay sidaan si dhaanta u fiiriyaan, inay kasoo baxaan hoteelada ay jiifaan iyo guryaha ku jiraan oo ay magaalada arkaan, horta indhahooda ku arkaan dhibaatadana haysata inay arkaan, oo aysan maqal ka noqon oo ay jiifa kasoo kacaan. Ka codsanayna hadda mootada iska taala oo shaqo maasuulaysan Banaadir. Mootada halkan iska ma taallo, waa iga cilloodowday. Wixii samayn lahaa ayaan sugayaa, waana lahaa ilaa haddii ma soo gaarin weli. Dhibkaasaan haysta, biyahana dhexgalay waa ku dantay. Wixii samayn lahaa ayaan sugaynaa. Baaqiga dowladda ugu dambeeya waxaan leeyahay, guryaha aad ku raaxaysanaysaan kasoo taga, dhibaatadan ku dhex jirnaa. Waxaan wax ka qabta, ilaahay ka cabsada xuquuq naaqsan ha cunnana. Waa u jeedaan dhibaatada ka taagan, xitaa roobab miigaan ka da'ay, wax maamul ah ama wax ka qabanaya ma lahan. Dhibku wuu batay masaajidkii, xataa ii sheeg lama geli karo, laguma duka karo, biyo dartiisa loo xiray. Waxaa kaloo jirto inay dad ku baaba'een roobabka xalay iyo saakii da'aye. Marka waxaan ka codsanaynaa min fadlikum degmada Wadajir, canshuurta aad iyo aad si fiican ay u qaadaa, way ku fiican tahay, balse waxba kuma qabato. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maali.